xubnaha golaha wasiirada xubnaha baarlamaanka labadii saqal xildhibaanada senatorada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u jeedo madaxdi hore iyo kuwa hadda xilalka haya heer kasta ay yihiinba gudiga qaban qaabada munaasabadda noo diyaariyay iyo dhammaan gabdhaha dhalinyarada waaxda saxaafadda iyo mudanayaasha ka soo qayb galay munaasabadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib meeshan wax ku haray ma jiraan mudane madaxweyne waa la dhameeyey suugaan ha lagu sheego gaba iyo baraanbuur isugu jira taariikhda ha la akhriyo wax meesha ku haray waa yar yihiin sidaas darteed anigu ku noqon maayo taariikhdii madaxweyne aadan cabdulla cusmaan waa laga dhergay waxaan rabaa inaan qodobo dhowr taataabto oo wax ka taraya munaasabadda madaxweyne aadan cabdulla cusmaan inuu yahay madaxweyne ku dayasho mudan taariikhda soomaaliya iyo afrikana galay waa ka wada dhergana waxaan la yaabanahay munaasabadda tan waqtiga ay timid iyo afkaar ku jirta aqoon-yahanno fara badan kuwa hore iyo kuwa dhallinyaraha oo soomaaliya dalka gudihiisa dibaddiisaba inaan ka tarjuman rabaa mudan madaxweyne 28-kii bishii hore may ayaa waraysi wasaaradda warfaafintu iga dalabtay ayaan telefishinka qaranka fariistay oon waxyaabo badan oo taariikhda soomaaliyeed iftiiminayay ha ahaadaana caqabado hadda jira kuwa hore uu jiri jiray guulo hore iyo kuwa haddaba jira arrimahaas anoo layga warsanayay ayaa waxaa ii soo baxday war dowladdii aan la dhiban ha shaqaysay anoo dhahaya ayaa waxaa ii soo baxday inaan idhaahdo madaxda qaranka ee kuraasta ku fadhidana waxaa laga rabaa inay madaxdii hore ee dalkan midba meel ka soo hogaamiya xusaan oo la xiriiriyo oo taariikhdooda la baro jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka oon wax badan laga barin waxa aan ka fikiriyana waxay aheeday munaasabadda caawa aan joogno kale in raggii dalkan soo hogaamiyey kuwii usoo halgamay gabdhihii odayaashii u dhintay u naafoobay in la xusuusiyo inay halgan ku baabi'een dalka iyo dadka iyo diinta islaamka waxaa kulmiyey marka waa dareen ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku jira in la baro dadka iyo dhallinyarada ah caawa wiil dhallinyar halka ku hadlayay ayaa sheegay inaan wax ka baranaan rabnaa madaxweynihii ugu horreeyay qaran soomaalida oo xora taariikh dhigay in lagu daydo ay tahay afrika ka dhigay taariikh sida aada maqlayseen inta suugaanta iyo saariikhda lagu sheegayna lagu barto oo boogi ka qoran tahay iyo qorayaasha buugta ee soo bandhigana waa uga mahadcelinaynaa mudane madaxweyne arrintan waa kaaga mahadcelinaynaa inaad caawa nagala soo qayb gasho waxayna muujinaysaa madaxda qaranku inay diyaar u tahay inay madaxdii ka horreysay xusto oo xusuusato oo xurmayso sababtuna caddahayo mas-uul kasta hay wuxuu rabaa marka uu ama shaqada ka tago ama marka uu geeriyoodo in la xurmeeyo la xusuu rabaa waa cashar marka la siinayo jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka aada baan kaaga mahadcelinaa madaxweyne madaxweyne aadan cabdulla cusmaan wuxuu ku soo aaday geeridiisii iyadoo dalka dowladu ka jirto haddayna jiri lahaynna xurmadii iyo maamuskii iyo sharafkii karaamadii lagu aasay ma heleen ilaahay mahadiis bay ahayd iyadoo dowlad federaal oo ku meel gaara oo yaroo tacbaana aan wadno oo muqdisho ku timida sidaad ogtihiin ayuu ku soo hagaagay waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay hor fadhiyaan xukuumaddii aan hogaaminayay waagaas wasiiradeedii in badana magaalada joogta laakiin caawa waxaan u jeedaa saalim xaaji caliow iyo cali jangeli iyo doctor dufle waryaa kaloo joogan joobin iyo ismaan libaax wasiir ku-xigeena waan filayaa waagaas ilaaha hela heshiisiyey inuu waqtigaas geeriyoodo ee uu helo maamuskii iyo xurmadii lagu aasay oo taariikhda ku jira golihii wuxuu geeriyooda maalin jimco ah
نيروبي أنكو أوجيني كونا معموليني كونا تاجريني سبت شيران عادهم بانغولا هو جرد أوجو جيري شركة سيانا لوجو قامي إن أدا عاد إنترناشنال إيربورت لبحيو وأكفر أحسن هاي رئيس الوزراء حقيقة وها سالم وزير إنه وجود جي هو قامي برنامج شياس السجية وزير علي جنجلي كمد هاين مالنت أحد هذا الجماعة كذن بيسي وحان سفر وهاي بلد وين أن مامل خديسين وحال يقولت لي إنهم ترتروا سفر كاس أو تعزيد أو ديار قرون وحان لي إن تعزيد آس كديار سئي إن شغلة أدوا وطننا وحاب يقول صعد عضي الله أون حريست أذن عدة إنه سو جيد قبل كهينة مجال البلد وين سيداس درت هذا وحان قان صدنا سفر كأدو ee u tacsiye barorta shacabki iyo umadi joogta Hiiraan meeshii uu ka soo jeeday aad bay markaa ii saameeyneysa caawo munaasabadan quruxda badan edi fikirtay hal abuurkana waa uga mahadcelinaya waana afkaar umadu wada qabto madaxweynaha qaranka ayaa caawo yimid hadayna ahayn wax munaasabana ma yimaadeen مدن يا ليمر وين تاريخ باقور ميسا قبائل دي إياه وحيكون جرتي هالكير إياه إياه سوغان تيل جود عيني إلهي أنا وضع قبله وقت بدل مرة بينا قادو أو حماس ليس نهاي لكن واحد بينا كسر قبائل قبائل بقى ضم دحوين أضرب ككوبات سيدا أضو الشرف تي أي الله وضع شرف يا تل كان ما رح لي صومر تيوضا وحالك كهالي إنجنير عبد القادر هذا حد وحنا يا دكتور سعيد نوتشوجا يا ويل المدحوين يا لا مركع عاوم إيش المدحوين جوجو وحنا نجي ذا ديريا محمد سياد بروح الكافري تاريخ المركع واسع الله ليس أنت دل كان سوه جامسنا مذبول مالين كيس على حرمينيا شرف كي يا كرامة دي كبر الله وده آسكي ما دحونا هذا عبد إيه مقدشو يا الدولة دي هي اسمه بدله يي والحصوصتان وحاجي الله أون حريسته رئيس الوزراء عبد الساق حاج حسين يا ده ما دحونا حسن شيخ أهو جن كهيو شرف كي لوجو لوجو آسي لوجو هب ما مصنا وحصوصنا كل جن قب جو عنها وحكيت دم بيان في ليا محمد علي سمتر علي خليف جلير حسن أبشر رئيس وزير نور عدة وحيلك كل من قرن أول سنة شعب كيد ولد أودي ياسين المركز صاحب ما مسكين لهين لسي وحاودا بيمانتا الله أون حريص يا بروسر عامل شو عثمان شواري أفر بعد ما تكهروا نيروبي قال هلا يقول هاي أما خميس ماذا ما جمعوا مناسبة دانون يوعي ما قرن العاو إنه هلك way aragnimadiisi iyo taariikhda uu ka yaqaan madaxweynaha aad cad oo nasiiyaha laakiin ilaahay ayaa dalbaday allah uu naxariisto wadana madaxweyna aniga gudigani intay la soo xirireen waxay yiraahdeen raisul wasaaraha hore dalka meel ka soo joogan ku casuumaaleeyna magacayna adoo ku hadlay waan wada gaarsiye mid aan la hadlin ma jiro intii raisul wasaaraha dalkan soo martay meel kala duwan ay joogen waa u sheega farintan farintan waxaan u gudbinayaa ama la iga dalbana waxay ahayd mid kasto iyaga kamida ama madaxweyne horaha ah ama raisul wasaare hore ama ha ahaado gudoomiye baarlamaan ama xil kasto qarankan sharaf iyo karaamo ku leh ama taliyaal ciidan ha ahaadaan xurmay rabaan haday dhintaan inay soo sharfaan munaasabadaana la rabay laakiin nasiib darro waa wada cudur daarteen waxay ugu yiraahdeen adaan nagaga filanay naga gaarsii balorto waa idin soo gudbinayaa salaantoodii iyanay raalli ka ahayn laakiin ay baaqdeen intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo fariin guddiga qabanqaabadu ii dhiibeen oo aan aaminsanahay allah uu naxariistee guddoomiye jawaarina uu aaminsanay waad maqlayseen aan filayaa xala go-aanka guddiga aaska qaran loo magacaabay ee lagu hab maamusaya maanta guddoomiye
جواري هولها لودري وحاكمدا إني سو جيديان ما راح أقارن كانوا سو جيديان إن مال لقوم أقعاب لقوم أمسو قدومي جواري وحي دايوت هاي سيد اللوغو هي لن يهي قف كي شرف يا كرام الدل كان يدد كان أسمعي إن سيد الله حسي الله ما مسي مدحو ينادي يا دولة داد هقامني سويد إن كما هل علنينا أنا أقول لك قدقة قبن قابدة يا أقول يحنا دا فرح بضان إدل كديبت دي سيه قدية سيه قال سوحي لدي فرين تلي دي بوحا ويا مدحوين وحي سو جيديين إن لايبريري لوردسو إيجانا بلان قادة قدقة iyo intay kaashanay ayaga yaqaana oo kulligan ka midhan filaya madaxweynaha noogu gudbi ayaa la yiri fariintaas dul in la siiyo anaga dhiseyne waxaan lagu ururin doonaa maktabadaas ama library-gaas taariikhda halgankii iyo Soomaaliya waxay soo martay sidaas darteed waxaan u sanaya madaxweynaha inaad xasuusato oo ku darsato kalimaadkaaga aad iyo aad aan idinkay wada mahadcelinaya assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة